Layla Maxamed Xirsi Layla Garay soo kamid ganacsatada Soomaaliland kuwa dekedda magaalada Berbere badeecada kala soo degay isla markaana magaalada Berbere degan ayaa maanta xariga looga jiray dhismo laba dabaq ah oo ay ka hirgelisay magaalada Berbere kaasi oo ah mall ganacsi oo wax lagu iibin doono. Dhismahan ayaa waxa xariga ka jiray ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Saaxiib Maxamuud Sandheere, sidoo kale waxa iyaguna ka soo qayb galay maamulaha kastamka magaalada Berbere iyo xubno ka socday shirkadda dekedda magaalada Berbere maamusha ADB Well. Waxaana halkaasii loogu bogaadiyay ganacsato Layla Maxamed Xirsi dhismahaasi ay ka hirgelisay magaalada Berbere. Warreyna waxa halkaasi faahfaahin kaga bixiyay dhismahaasi Layla Maxamed Xirsi oo ah mulkiilaha dhismahaasi. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh martida ganacsatadayadii inamadii dhalinyaradii magaalada. Waxa weeyaan anigu lacagtan gobollada kale ka soo shaqeeya saaxiibna waa ku dhisaa. Ma fahantay, ragnaynta saaxil ka qaadaan ayay meel kale ku dhistaan. Marka anigu waxaan ugu talagalay iguna soo duceeya inaan maalka iyo nafteedaba Berbere kor dhigo oo bilicu sameeyo Berbere. Meheraddan waxay ka koobantay laba mool, tukaamo, mawaarido raashin, meel mawaarido maryaha ah, waa meel aad u badan. Ganacsadayda aanu Berbere ka bilaabay meel dhowr wadan oo adduunka waan ka shaqaystaa, wixii aan ka soo shaqeeyana Berbere waan u soo tabacay. Maamulaha kastamka magaalada Berbere Cali Ismaaciil oo ah madaxa operationka hay'adda DB shirkadda DB ee dekedda magaalada Berbere maamusha iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxiib oo iyaguna halkaasi ku hadlay ayaa ku dhiirigeliyay ganacsatada kale ee reer Berbere inay iyaguna dhismayaal noocan ah ku soo kordhiyaan magaalada Berbere iyagoona si weyn u bogaadiyay Layla Maxamed Xirsi oo dhismahan hirgelisay. Waxa weeyaan Layli waxay furtay center cusub, waxay xusuusinaysaa horumarka Berbere oo bilaabmay binaayaadka amase dhismaha casriga ah. Waxaan markaan xusuusto amase aan dib u eego dhulka qaarkood ka mid ma ka soo qaado magaalada matalan Hong Kong la yidhaahdo, dhismaha ay Layli samaysay waxa weeyaan dhulka ku yar sidaasay dhismaha u sameeyaan. Waxaad arkaysaa dukaamo taxadka ah amase daafta ah, moolal iyo dukaamo guudka ah. Taasu waxay muujinaysaa horumarkeenna inaynu halkaynu higsanayno. Runtii aniga farxad bay qodob ganacsata noo tahay, sababtoo waa inantii noogu horeysay ee dhismo sidana noo bilowdo horumarka magaalada ka mid tahay. Waxaan u arkaa Layli ganacsatadu inay iminka runtii aad ugu Berbere ay aad u dhisayaan, waana ku mahadsan yihiin. Waxay soo dhaweynaynaa horta dhismahan cusub ee ay Layli ku soo kordhisay magaalada Berbere. Waxaan malaynayaa waa noocii ugu horreeyey ee Berbere laga bilaabo. Waxay muujinaysaa horumarka ka socda Berbere. Waxaan la eegayaa galaysana waa inaan qiimo leh, waa inaan hankeedii muujisay, waa habagaaga fdhabarka gobolka Saaxiib. Aad baan anagu haddaanu haweenka nahay u tahniyadaynaynaa, aanu ugu dhinac taagannahay, oonu ugu soo gudnay, waxaan anakuna leenahay, waanu ugu ducaynay. Nagu soo casuuntay Layla Maxamed Xirsi oo hirgelisay moolkan casriga ah ee laga dhisay qortanka magaalada Berbere ay una bixisay Berbere Business Center. Runtii xildhibaan ahaan waan hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa. Ilantaa Layli waxay ku dhiiratay Berbere la doonayo in la soo gaarsiiyo magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyntii waxaa moolkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Saaxiib Saacad Ciise Cumar iyo Baraseef ku-xigeenka gobolka Saaxiib Maxamuud Xaaji Ibraahim. Waxayna ganacsatada reer Berbere ugu baaqeen inay ku daydaan sida Layla Maxamed Xirsi ay u maalgelisay magaalada Berbere. Runtii sidaa la wada sheegay, maanta Layle ama dhismahan weyn oo ay Layli hirgelisay waynu u ducaynaynaa, waynu habalyeynaynaa. Runtii waa wax aad loogu farxo dhismahan ama moolkan loo bixiyay Berbere Business Center ee ay Layli ka dhistay magaalada Berbere bartankeeda. Waa wax soo kordhay, waa bilic soo kordhay. Waxaynu maanta xafladdan isugu nimi waxa weeyaan duco iyo hambalyo aynu u gudbinayno muallifka ama marwada ikhtiraacday moolkan ganacsi ee quruxda badan ee ah foolaadkii ama hordhacii horumarka magaalada Berbere ku soo foolle ugu soo horreeyey oo ay ka binaysay bartamaha magaalada Layla
محمد حرسي بربرا بسنا السنتر لوغو مقع دراي وحينو إلهي وقبر يينا كي مقالة إيا ملكي لها با أنفعة إن إلهي كردغو محمد عبد الله سوفر ستار تيفي مقالة بربرا.